Salaamu Allahi alaykum fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiriyaan soo qaadan doona umro dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan eegi doonaa hadii aad ku cusubtaa daawada fadlan subscribe noo saar si share garee saaxiibadiina la wadaaga dhammaan tiimba like nagu dhiirigeliya aad ugu mahadsantiin si aad ugu xiran tiim barteena dunida ciyaaraha tube aanu ku bilownayna adiga kubadda cagta liverpool wiilkeeda caanka ee chamberlain gibi ahaanbu waa ka dhammaan doonaa kooxda kubadda cagta liverpool xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan wiilkan isagu hadda inuusan doonayn inuu sii joogo kooxda kubadda cagta liverpool ee isla markaana ninkan waa ka dhammaan doonaa arsenal buu isagu ka yimid waqti qurux badan buu la qaatay champions league buu ku guuleystay ma arsenal adigoo jooga champions league ku riyoonaysa waa maya waqti xaadir kan ugu yaraan haddaba waxaa leeyahay shan naadiba hadda doonayso rabta ninkan inay qaadato melkort jones iyo elod iyo weliba dominamino iyo balaayo kale kayda kaga jiraan moos kama helaya waa iska baxayaa buu yidhi marka newcastle laga yaabaa ama xitaa southampton ama xitaa west ham iyo weliba kooxo kale midkood inuu ku biro xogihii ugu dambeeyna sidaas bay iyagu tilmaamayaan gacaanka ee markaasi p s g ayaa la qiyaasayaa safkooda isagu in markaasi uu aadi karay wiilka caanka ee maane horta maane saad ogtihin isagu waqti xaadirkan waqti qurux badan buu isagu ku jiraa oo mustawihiisu waa cajiib isagu mondiyaalka diyaar u ah xulkiisana la ciyaari doona waad ogtihin markaa inuu ku guuleystay waxyaaba badan oo qaaliya haddii ay noqon lahaayeen in laba koob oo FA Cup kii kale uu haysto hadda horyaalka u tartamayo champions league finalka uu joogo maxamed salaxna isagu markaa kii afrika qaramadii afrika kusoo garaacay koobka dunidii ku garaacay waa isugu toosan tahay markaasi hal sanaba heshiiskiisa ka dhiman laakiin adiga kubadda cagta bavarian way rabtaa xasan saalax xamidiijna wadahadal buu la furay isla markaana wiilkan uu ku doonayo isagu inuu qaato laakiin arrinta muhiimka waxay tahay in adiga kubadda cagta b s g ay ka dheereynayso isla markaana bavaria lacagtii ogosha ka badan ama laba laab iyagu diyaar ayay ogol yihiin boqol haddaad bixinaysa laba bay bixinaya iyagu warkoodu waa cadyahay markaasi warkoodu laba isku murmimayso waxaa leeyahy waa kaa wixii markaasi kaydka geliyey vinaldom hadalkiisa aan la maqal waa beese soo maaha waa iska sidaasi nadiga kubadda cagta b s g marka laga tago man city ayaan aadi doonay wiilka caanka ah ninka la yidhaahdo bukayo saka bukayo sheekadiisa ma sahlana bukayo xaalka kuma qurux badna sida xogihii ugu dambeeyay sheegayaan ninkan heshiiskiisa sanad baa ka dhiman laakiin 12 bilood oo kale baa jirta oo markaasi uu ku darsan karayo marka la ego maamulka laakiin arrinta ku saabsan 30 milyan baa la siiya ninkan gawar 30 milyan baa la siiya soddon iska dhaafay 100 milyan bay siin 100 kun bay siinaysaa 30 kun baa la siiya hadda isagu 30 kun nin qaadanaya hadaseewa tayadu soo bandhigan arsenal waa ka fiican yahay xidigaha kale o dhan marka waa waxa keenaya baa layidhi inay arsenal diyaar u tahay inay siiso dhaqaalo kale laakiin dee diyaar buu yahay man city isagu inuu aada baa leeyahy ama man city ma kooxo kale ayaa doonaysa liverpool xitaa waxay siinaysa laakiin hadda waxaa leeyahay man city ayaa diyaar u ah wiilkan inay qaataan wiil cajiibo la yaqaano dagaalamayo cajiib unbelievable mustawi wanaagsanna soo bandhigaya marka man city bukayo saka waa laysku sheegayaa ninkii ahaa messi robot oo goolhaya ayaa ka yaabsaday bini aadanka hadduu ka yaabsaday isaguna waxa waaye dee waxaa ka yaabsan electronica ka yaabsanaya weli maxamed dunidan kale dunida casriga hadda waxaa lasoo saaray robot oo ah in uu goolhayanimo u badbaadiyo kubad kasta bartamaha garoonka ayuu taagan yahay isla markaana meel kasta haddii bidix iyo midig aad digtid waa soo qabanayaa messi aad arkayseen baa isagu isku dayay inuu tuuro waa la soo qabtay waxaa le warkaas iska dhaaf baa lagu yiri waxaas iska hilmaan baa lagu yiri odagu waa laga soo qabtay rigoro uu isagu tuuray isla markaana qadar buu beryahan ku sugnaa odagu waxa waaye beryahan way u shidnayd maqaayadiisa b s g laakiin wacdara ma uusan sameynayno wixiisa dhaqaale waa soo lufluufanaya odagu maraykan buu isagu aadi doona halkaa buu ka ciyaaraya kadib barshon buu usoo noqonaya inuu isku casiira baa la qorsheynaya odadiisu waa dheer tahay markaasi 2-3 sano ayaa laga yaaba inay qaadato markaas sheekadaasoo marka waan arki doonaa liverpool waxaa la siin doonaa koob koobi ah haddaad arki jirteen liverpool oo la siinayo koob markaasi asli ah hadda ma arki doontaan hadda waxaa la siin doonaa liverpool koob koobi baa la siin doonaa waxaasoo dhan ba marka la eego liverpool iyo man city kulamada ay ciyaari doonaan waa horyaalka kuwa ugu dambeeya fiiri waxaa lagu yidhi labada kulanba koob baa la dhigi doonaa kana premier league baa la geyn doonaa kana premier league baa la geyn doonaa laakiin kan la geyn doono ee koobi ayuu noqon doonaa liverpool kan asligana waxaa loo geyn doonaa ama originalka ah nadiga kubadda cagta city waayo city hadday badiso horyaalkeeda la siinaya laakiin liverpool waxay u baahan tahay city in la garaaco iyaguna ay soo badiyaan ay ka sara maraan waxaasoo dhan bay u baahan yihin laakiin waxaas waa waxba kama soconayaan baa laleeyahy waxba kama soconayaan aanu aragno markaasi haddii liverpool ay awoodiya haddii kale waayo city waxay ku leedahay waxaad sheegaysaan anagu waxba naguma jirabo anagu waan badinayna 3 dhibic baan qaadanayna nagu kala tago
marka iska day sheekada buuq iyo wali waxaad meelaha la wareegaysaa marka koob koobi baa loo geyn doonaa Real Liverpool waan ku hayaa ninkii leengile ahaa sheekada qosol kale yaab kale marka qusaysa wiilkan wiilkan kale mo leengile nadii kubada cagta marka Tottenham baa lagu sheegayaa isagu Conte ah Conte baa rabaa lagu leeyahay Conte waa ogtiin marka isagu inuu difaacyada soo saaray oo Arteta Sanchez iyo ragii kale suu ka dhigaysa marka ajeeb Tottenham jooga baan ka hadlayaa difaacyada Dier Fiery laakiin Lingle hadii horta saab inta la aado wabiga marka biyo looga keensan karayo ani ma ogi saab biyo hadii lagu keensan karayo Barcelona iyo Liverpool markaas Man United baa ku keensan laa yaa ka difaacayo xun ha difaacyadooda marka iyagoo saasiin haddana waa ka u jeedayo waxa la leeyahay Lingle baa laga wadanaya dhaqaale baa soo galeysa marka si kastay xaalkoodu ahaadaanba marka waxa la leeyahay xaalku ma qurux badna oo xogii ugu dambeeyay waxa tilmaamayaan Tottenham wiilkaasi inay qaadan doonto inkastoo Barcelona ay doonayso in gibi ahaanba ay ka takhalusto xidigeeda intooda badan walow dhaqaale badan iyagu aysan ku heli doonin oo waliba xitaa qaarkood mushaarad waaliya ay qaadanayaan Liverpool ka waran koox aan horyaalkii hadda helin oo Champions League aysan ogeyn inay heli doonaan laba koob kaliya haysta ayaa hadda u dabaaldegaya xilaleedka guushood durbo qalinka bay ku duugeen baa leeyahay inay dabaaldegi doonaan duqa magaalada Liverpool ee Merseyside-ka ayaa hadlay duqu wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay inaan idin sheego in adigu markay u suurta gashay inay markaa dabaaldegi doonto waliba xitaa kooxda wiilasha waxay sameeyeen kuwa gabdhaha waa cajiib uu yiri FA Cup-ka markay waliba koobka Carabao Cup-kii waliba xitaa tartanka gabdhaha daba waxa markaa qadarin iyo ixtiraam mudan buu leeyahay sidoo kale natiijada dhamaadka xilareedka horyaalkii waliba xitaa hadii ay ku guuleystaan umurtu waxay noqon doontaa mid ka duwan buli waan ku faani doonaa marka wuxuu isagu qabaa markaasi ixtifaal kale ama dabaaldeg kale ayayna siinaysaa buu leeyahay halkaa marka ma horyaalba ma qaadin waa dabaaldegina bay ku leeyihin wax ka dhaadaya kalsooni baa keenaysa maxaa kaloo keenaya nadiga kubadda cagta ee Real Madrid muluug waxay leedahay anagu Mbappe ah maxaad sheegaysaan Carlito Ancelotti wax laga weydiiyey suurtagalnimada Kylian inuu markaa safkiisa geeyo ka waran Kylian Kylian baa safka uga jooga oo Abu Ibrahim baa jooga oo Vinicius baa jooga maxaa ku dhinaanaya marka xogii ugu dambeeyay waxa tilmaamaya marka Carlito Ancelotti su'aashii la weydiiyey isagu inuu kaga jawaabay wuxuu yiri inta badan waqtigii aniga waxaan ku qaataa magaalada ciyaaraha buu yiri gudaha Real Madrid wuxuu yiri gaarigeyga iyo gurigeyga iyo waliba xitaa maqaayad baan u dhaxayaa buu yiri cidna Mbappe ma waxay weygama weydiin buu yiri Mbappega adiga sheegaysid maba laga warqabo meesha ha adiga kuu taala waxa aad iska sheeg annaga maba ka warqabna bay ku leeyihin warku warku waa caadi yahay marka Madrid waxay ka fikirayaan Champions League mid ka bay ka fikirayaan sidee u helayaan Ramos kale oo sabaxda imaane ama xitaa xidiga kale ama Diaz la fajibiyo marka waa fikirayaan iyagu taas bay leeyihin marka laakiin waan arkay doonaa adigu waan ixtiraamayaa waa qadarinayaa wax sas buu ka hadlay isla markaana wuxuu yiri waxdaro waad samaynaysaan haddaba waxaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta ee PSG oo waliba xitaa wiilkeeda Mbappe oo isagu dhaawacmay xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan ka hor kulamada Faransiiska gabagabada horyaalka xilareedkan in markaasi isagu laga waayay liiskii ugu dambeeyay tababarka sameeyay xoguhu waxay tilmaamayaan liiskan isaguna isagu ku jira dhaawac baa la tilmaamayaa inuu qabo wararka qaar waxay tilmaamayaan xaalkiisuna soo fiicnayn xoguhu waxba ay sheegayaan laakiin ninkan keligii buu tababartay saaxiibadiisa kale lama tababaran dabcan war kasta oo ku saabsan isagu waa iska xasaas sababtoo ah nadigiisu buu ka tagayaa qof fasir bay siinaysaa markaasi qof walba fasir buu ka dhiibanayaa marka PSG wax leeyahay ma sahlana lafsadidu in markaasi wiilka uu ka maqnaado inkastoo kulanka iyo horyaalka waqti hore ay go'aamiyeen laakiin waan arki doonaa xogii ugu dambeeyay sidaas bay tilmaamayaan haddaba Arsenal maxaa ka cusub Gabriel Jesus bay doonayaan iyagu inay dalabka gudbiyaan xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 35 milyan dalab inay markaa miiska u saarayaan markaana Gabriel iyagu way soo qaadanayaan Gabriel waa ka Manchester City ninka wacdar uu isagu sameeyay waliba xitaa waxaad ogtiin kuma kalsoon inuu sii joogo halkaas oo in ka badan hal jabad aragteen in meelo kala duwan lala xiriiriyay marka 35 milyan baa suuragal Arsenal inay ka geyso isla markaana wiilkan Imaraad iyagu ka soo wadaan macnaha 35 milyan haddii adiga markaas aad ku soo qaadatay Jesus waxay ku xiran tahay sida uu guuleysto marka leeg sida uu guuleysto adigana marka aad uga iibgeysid fikirkiisa caalamka marka leego marka iyaduna waan arki doonaa wiil cajiib marka leego mustawa wanaagsan soo bandhigaya marka Manchester iyo maxaa leeyahay markii ay kooxaha kala baraadinay laakiin Arsenal waa suuragal safkeeda iyo adiga Manchester City ayaana ku soo tagi doona waan arki doonaa hadaba
Arsenal waxaa loo bedelay nambarka. Sadoogtiin nambar 12-aad Arsenal xidig cusub baa la siinaya. 20 jirka Martinelli 12 baa loo dhiibay. Diaz cusub baa u soo baxay cidu. Diaz cusub ayaa u soo baxay. Maxay la mustawa ay soo bandhigayaan si u dagaalamayaan sida ajeebka. 20 jirka waxa lagu leeyahay. Ha de 35 buu isagu wadan jiray markii hore. Hadda 12 baa loo xiriyaa. Waa lagu kala tagayaa markaas. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkii markaas ahaa in shakadu la xalin doono isla markaana Martinelli. Martinelli 35 ayuu noqonaysaa. Laakiin xiliyareedka cusub 12 buu isagu qaadan doonaa. Waan arki doonaayo ma sahlana. Shaka yaab leh baan kaaga hayaa marka lagu PSG laakiin waxyaabo badan baa ka dhacay caalamka marka lagu maaliyadaha xiliyareedka markaad fiirisid. Mid kastaba kulanti baa loo yeeray. Koox kasta fiiradiga oo wax laga yaabo noocaas ah inay ku ciyaaraan. Hadda mar walba waxa waa kulanti oo kale ay sameynayaan ama midkan markaasi. Dabcan naadiga markaad fiiris Arsenal oo kale hadda fiiri waqti horena markaa isku fiiri. Hadaba ma sahlana. Kylian Mbappe waxa leeyahay waxa loo bandhigay inuu noqon doono hoggaamiyaha kooxda. Madaxweynaha kooxda PSG baa laga dhigayaa baa. Ha, waxa kale oo ka furanaya aan ku tilmaami karin jir. Waxa la siin doonaa salaaxiye ama xitaa awood uu isagu markaasi xil kaga qaadi karayo agaasimaha, sidoo kale xil ka qaadi karaya marka madaxweynaha iyo waliba xitaa umur kale ku saabsan caalamka kubadda cagta waliba loo fudeynayo. Marka awooda powerka baa la siinayaa. Kylian waxa la sii joog. Lacagaha waalid baan kugu shubeynaa. Waliba marka qodobada baan ku siinaynaa. Marka waan arki doonaa haddii uu isagu markaasi Kylian yeeli doono xoogii ugu dambeeyay waxay sheegayaan isagu ninkan inuu ka shubay isla markaana rajadu ay adag tahay in markaa u soo noqdo laakiin waan arki doonaa wax mustaxiila ma jirayaan. Kylian Mbappe marka waxaa loo bandhigay isagu inuu maamulo ka noqdo isla markaana uu maamulo qaybta markaasi dee ma sahlana. Wax walba uu leeyahay ninkaa maamulkiisa baa gacan loo gelinayaa kubadda cagta hadday noqon lahayd. Weliba xitaa waxaa leeyahay midaad adiga rabtid keenso. Soma. Mid aad adiga rabtid keenso baa leeyahay. Hadaba waxaa la tilmaamayaa Idrissa Gueye in dhibaato ay kusii kordhay. Dadka qaar baan maqlay iyagoo le Idrissa kasoo hadal Idrissa. Idrissa waa mid ka mid a laacibiinta muslimiinta ee ka ciyaara Yurub. Waxa u dhashay waddanka Senegal. Waxaa jirtay qadiyadii markaasi muslimiinta markaasi dadka isku jinsiga iyagu markaasi in dood far badan ay ka dhalatay waqtiyadii ugu dambeeyay qaabka markaa isagu ugu hadlay ama xitaa loo soo dusiyay isagu weli ma hadlin. Ninkaad arkaysaan adduunyada sasi u bursanayso hal mar uu isagu soo istaagu hadlay ma jirto. Ha, maba jirtaba hal mar uu hadlay xitaa. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay ninkan sida marka loo cadaadinayo buuq far badan weliba xitaa waxaa la yiri hadda hadal ama ciqaab aad la kulmaysaa. Xuguu sida hadda marka la tilmaamay inuu hadlo maxayd in marka ciqaab uu la kulmo. Inii waa u degay mucaaradka. Ama jeclaatiina ama diidina ama markaasi waxaa doontaa ku fakartiina ninka waa hadlay Fabinho. War wuxuu yiri Fabinho annagu haddaan nahay Liverpool waxaan u halgamaynaa 4 koob buu yiri. Weliba xitaa sidii aan markaasi u qaadi lahayn maskaxdeenna iyo weliba xitaa maankeenna buu waa joogaa buu leeyahay. Liverpool marka idin kale madax ay xanuuni kara maahane koobkii 4aad bay raadinaysaa baa layidhi. Inaad diidaan inaad yeeshaan idinka idin taalla. Waana ka iyagoo koobka qaadin waa booskii lagu dabaaldegayna waa sii diyaarsadeen. Duqa magaalada Liverpool baa sheegay. Maxaa haray marka? Maxaa haray meesha waa lagu kala tagayaa? Haddiiba Liverpool ay sii diyaar garoobayso, maxaa haray meesha waa lagu kala tagayaa? Wax kaloo hadda furan oo aan ogahay ma jiraan sida kelmaddu macno u leedahay marka la eego. Haddaba waan arki doonaa. Fabinho oo mid ka mid ah kuugu fiican ee kaloo isagu haysto aad buuna ugu nasiib badan yahay sida xidigan. Haddaba ninkii ahaa Nicolas Pepe waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Juventus waa Arsenal. Waxaa dhowr waa rabto iyaguna markaa safkooda inay ku xoojiyaan bay daneynayaan. Xoogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu ka mid yahay laacibiinta markaas flopka ku noqday Premier League. Sidoo kale ninkan ogsoono wakiil buu hadda samaysanayaa. Dhawaan wakiil buu samaysanayaa, wakiil cusub baa markaas ka shaqeyn doona. Wuxuu yiri adiga wakiilkiisii hore ninku wax badan ma keenayay. War waxa uu yiri sax wadaade. Ugu yaraan Leymo markaasi halgeg. Ugu dambeyn markii Juventus waxaa leeyahay Jorginho bay isku bursanayaan isla markaana iyo xidiga kale oo hadda la tilmaamayo ay raadsanayaan. Laakiin anagoo kaa ku tegi doona Nicolas Pepe waa suurtagal safkooda inay geeyaan oo wiil macquul labsadiisa muxuu aadna u muxuu mustawa wanaagsan buu soo bandhigayay waqtiyadii ugu dambeeyay aad buuna u fiicnaa marka la eego. Yani waqtigii waxaan ka hadlayay aniga liigoonka isagu joogo muxumayn ninkaas. Marka laakiin Arsenal waqtigiisii
lama sheegi karo markii ugu dambeysay wadara sameey waxay ahayd waqtigii Franciski isagu joogay nadii kubadda cagta Juventus waxa leeyahay Jorginho iyo Paulo Dybala Paulo Pogba way doonayeen marka safkood inay geeyaan isla markaana madaxdaasi waxa leeyahay hadal bay hadda markaas kula jiraano London bay kula shireen isla markaana safkooda bay xoojinayaan laacibka markaas qadka dhexe Man United Pogba bilaash buu kaga tagaya Jorginho Chelsea waa markaas laga soo qaadanay baa leeyahay Chelsea xogaal lacag wala siinay koor Jorginho hadii lacal uu baxo kanti Man United doonayso oo markaas laacib kale iyadu ay doonayso yaani hadigoo dhan boo baxaya waxaan ka baqaynaa inuu markaa Tuchel yiraahdo war waa ka tagaya meeshan oo laba isku salaamaysan ma jirtee nagu kala wada markaas wax dhici kare absolutely waa macquul marka wax mustahil ah haba sugin ba markaas marka Jorginho iyo Pogba isku darsanaysa Juventus safkooda u geeyaan ku darso nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Chelsea waxa leeyahay xidig bay doonaysa wiilka caanka ee Romagnoli bay rabaan iyagu safkooda inay keenaan Tuchel ayaana doonaya markaas si safkiisu u soo guadkeeyo Tuchel horta mid buu doonaya Tuchel wuxuu rabaa inuu is adkeeyo isla markaana safkiisu xoojiyo waana suurtagal sababtoo ah marka la eego ma sahlan adigu inaad la tartamaysid naadiga City Liverpool iyo naadiga kale hadda boss bay Real uma ordayaan boss bay rabaa boss Jimenezga inay waayaan helay marka la eego booskooda waa macquul marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Blue Jersey marka wiilkaasi Romagnoli bay raadinaysa Conte laakiin waa lagu sheegayaa oo Conte waa rabaan baa leeyahay hadda waxaa soo baxday Romagnoli ee weynay dareenayaan xilareedka marka la eego sida Thomas Tuchel bisagu sheegay wiilba xitaa wuxuu diyaar garoobayaa Thomas Tuchel wiilkeena oo fasaxu yiraahdo walaalow adiga war ma lagu sheegaa soo tad adiga ma muuxaa tahay ma bini aadan baa tahay war miyuusan ku galin walaalow wuxuu leeyahay inuu kala wad Thomas Tuchel xidiga badan baa ka tagi doono isaga lafsadiisa taa waa laga yaaba inuu ka tago marka Chelsea waan arki doonaa Romagnoli la Milan inuu kasoo taga taa waa dhici karaysaa waan arki doonaa marka Milan rag badan bay iyadu doonaysaa xitaa waxaa suurtagal ah markaasi Alonso bay iyagu inay ka helaan Alessio Romagnoli baa liraada bilaash buu kaga tagi karayaa waan arki doonaa dixdig dhaafsadaan moogi haddaba waan arki doonaa guddan barnaamijka maxaa cusub baa naga intaa oo habeenka waan ugu talagalay warkii ugu dambeeyay cusbada dunida kubadda cagta salaamullaahi